qadooyadoo wax yar joogta qarax ay qabato tukanraq horta qarax bay noqotay. qaraxaasi wuxuu keenay in maanta cir iyo dhul weerar laga yahay aaga puntland oo dhan kii caruur joogay iyo kii kaleba dadkiina ka carooday. dhulbahantii laftiisii iska nabnaa oo isaguna meelihiisa iska joogay kacay. meeshan dowlad federaala iyo soomaaliya la sheegayay oo lii federaal baa lala dirinaya, maxkama maqlayna federaal halka ma joogo. farmaajo ayaanuu yimi tegiye, horena madaxweynaashii wuu iman jireenoo waxaa yimi xasan sheikh baa yimi, waxaa yimi sheikh shariif baa yimi, bare maysterkii muxuu ahaa cabdirashiid baa joogay, weliba kuwa labaatan casho ama shan iyo toban casho sil aan cabdirashiid iyo joogay baa jireen. waxaa yimi saacid, waa iman jirtay muxuu ahaay puntland, waa iman jiray federaal, waana federaalkana waa la og yahay oo wax caddaana weeye. puntland baa asaasay, waa ku jirtaa oo ka ahayd maaragtay garwadeen dabadeedna. sida tan ee lagu yimaado lama odhan karo, farmaajo imaantiisii baa sababay, wax lagu qaadan karo ma aha, caqliga geli kara maaha. maalintii halka farmaajo yimi waa isku soo beegmay, ha la soo qabto iyo nolosha lagu keeno. waan annagu ninkaasi xamar buu jiraa, federaalna ciidan isugu jira iyo hadda awood isugu jirta oo ay ku wada howlgalaan inayan jirin waa la ogyahay. waxaan u qaadannay in loo arko in puntland haddii bar awal ay qaadatay somaliland oo aanu iska daynay barba maaha kulligeed, tukanraq baa ka dhimanayd, wax kaloo ka dhimanaa ma jirin. tukanraqna kontrool bay ahayd, kontrool kasamkana dhibba maahayn oo labada garba kontrool isu socodka ogol oo la kontaroolayo ayuu ahay mid weerara maaha, ciidana meesha ma joogo. saaka haddii tukanraq la qabsaday oo hadallale laga daba keenay oo raggii horgalka ahaa ordayaan nimanka dhulbahante oo horgalka iyo oo alkhalis madax u yahay oo in cali koore ku jiro oo rag halkaa maraya oo baashiga banaan ku jira hadalladay kicinayaan, hadallo somaliland waxu taraya maaha, ciidanna uma noqonayaan, fidna inay ku kiciyaan somalilandna laysku galgaso waxa weeye. maanta waxay taagan tahay arrintaasi arrin dadkii u dhan yahay oo dagaal taagan yahay. anugu maalinta hore aan hadlay waxaan ku idhi nimankaas ayaan eedeeyey horgalkaa oo wada oo hal la qabsado leh oo qaarkood leeyihiin garowe garowe ay dhannoo garowe iyo tukanraq annaga waxba looma kala duwanay. garowe la qabsay haddii tukanraq la yimid ama waa la qabsanaya ama dambaaba waa loo soo jeeday. annagu maanta ciidankaanu hayno iyo dalkaan hayno faraan ka qaadayna, waa kicinayna, galaan leenna, wax iska ceshaan leenna, wax kaloo noo furan oo waanwaana haddii la waayo oo ayaa hadda lagu kala noqon laascaanaa hadda la ogolaynba qabsashada ay haysato muxuu ahaaye somaliland haysato saaka lama ogola oo saaka lama ogola muxuu ahaaye aynaba oo lama ogola meesha la yidhaahdo aynaba iskaas haday rabaan lama ogola xudur beled muxuu ahaa taleex iyo xudun iyo buuhoodle midna lama ogola. midda kale cali khaliif iyo ina koore iyo baashe iyo nimanka halkaa iska farfadhiya oo hadba garu duulaya oo marna xamar ra-iisul wasaare cali khaliif ka noqonayo, marna ka doonayo ra-iisul baarlamaan, marna raadsanayo khaatimo dhisanayo, marna somalilan waa lamaba haddana wuxuu yidhahdaa lamaba heshiine, waa wada hadal baa noo bilaaban oo walaalow haddaadan la heshiin oo xataa somalilan weli ma aha isagaa afkiisa ka qirsan wada hadal baa noo socdo leeyahay. ma wada hadalku nagu laynaya annaga waaye, waa wada hadlaynaa xataa hadduu leeshay waxbay ahaan lahay, hadday wax isku ogaadaan waxbay ahaan lahay. dowladda kuma jiro, xisbiyadana kuma jiro shaqaynaya, looma ogola. waa siduu awalba uga tegay, awalba wuxuu ku bilaabay burco oo wax ka soo raadsaday oo isagaa saaxay isaga iyo rag kale isagaa hogaaminayay.
yaan dagaal dambe isku baabiyay. Laakiin fagfag kale iyo warar cadame iyo ummaddiioo kacday, anigu mar kasta waxaan ka cararayay dagaal, dhiig, cadaawad, dad isku baabaa. Laakiin waxa weeye maanta aniga anaaba mawjad bay sidata. Haddeer aniga waxa ii muuqata in wax badani isbedeleen. Maanta hadlaya iyo maanta iskuba mid maaha. Maanta waxay taagan tahay dhiiggii bay taagan tahay. Hala kale soo fadhiista Cali Khaliifi halkan iyo in foorey babababababab garowow war garowweye tukara waa kay waxa weeye laas caanaan dabada marsadeen laas caanaan sii jirayaan kowde sayluucigaasi isagula waa yimi. Arrintii waxay u ekaatay arrintaasi waa bedelatay maalintan hadlayay iyo hadda maanta lafteedana kuwan baan eedeynayay, kuwan dhulbahantaan eedeynayay, kuwa kana dagaalka xaggamaamulbamaamulkanaga maantii waa sheegeen institution baa dhisan baan qabiil banba sheegay halka institution baa ka dhisan kowde dowladda hadda uu u yahay cabdiweli madaxdana waa la doortay whatever haddii la dhaliilayo saaka la dhaliili mayo safka hore ku jiraay hadduuba ku jiro wixii hore oo lagu haystay iyo wixii la odhan lahaa isaga ina hadda sanad ma u haray dad baa leh waxbuu ku darsanaya laakiin haba ku darsado ama hadduu rabee maanta waanba la joogi karayn baraka garo waanaan fadhihi karinba waxna hogaaminayana hadda qabiil maahayn mar kastaba waxaunahay dowladdaasi puntland federaalna annagu ciidanna kama keenin kamana rabno loomana iman karo iyaga waana wada og yahay somaaliland waa ogtahay inaan federaal ciidana halkan waxaa marayay farmaajo annagaa sfuurtigiisa hayna oo ilaa iyo boosaas ilaa islaa finigaal kacay ciidan kale oo sooman iyagiibuuba heshiisiinaya koonfur waa kala furfuranna marka intaayan dhismin dowladdaasi hadday siinaadeen kuwa kale idin dhowo ka takhallusa adar socon mayso ma soconayso waxa weeye dalku dad buu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay institution iyo madaxna waa leeyahay ma garatay annagu marka waxaan taagannahay oo xisbiga iyaga u horeeya arrintan meel lagu kala haraya ma jirto annaguna waxaa dadkan ka mid nahay dadkan u tartamayna weeye haddii nabad la gelayo oo wadahadda la gelayana ka mid baan noqonayna oo dad nabadeed aanu helo waa lagu kala leexanaya laakiin biyihii adar daad baa la soo gaaray malanka aan usi karo arrintaas marka wixii keenay baa mas-uuliyadda qaadaya ama horgal ha ahaado ama mid kaloo soo riixay oo musabixi ha ahaado ciddii soo gelisay halakan dadka kan waxay geystaan iyo wixii loo geysto iyagaa waa la kala fadhiyey xataa waardiye ma lahayn tukara kasan lacagta lagu qaadqaaday tobani baa joogay iyo labaatan maawaxayeen kowde arrintii waxaa fogaatay waa fogaatay su-aash kahay haddaad weydiinaysaan isagu waa kaskus buu sawiraya waa la socdaa guddoomiyihii baaba loo sugan ogaaday